بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، اللهم أرنا الباطلة باطلة وارزقنا اجتنابه. أما بعد والله ما أنت إن شاء الله وحكاوه هذي دونا وحل راضي تهريبك تهريبك أول نقضي أفوين أو كسوة كرردي ودوين كي وبلامين قحا يوريركا كدح شوغا ذاتك مسلمين تاه صومالي ذاه وليبه وفي النقطة مد بحسن تاسي او مقارنة سادمان ساميسي قف كستا اما سابه وحي نوران كرنا قوري كستا او كميد اه قريها ايدهان سوماليدو وحي النقطة تاريبكو مد كو هي هويا كستا مد كو هي ورال كستا مد كو هي انادهان كستا يمد كو هيو لمان قف كستا او اقارب تكمل اه قف كيتهي وامد نافي دد وحنا برتي وامد كبسي درن حتى افده ونغو هيا قادكم سيدا دراديد وحا سوتغل يين لغا امسو نقون ويدي ان كهذا الكيسه مركا ان شاء الله تهريبك دور شيبا نغو هاد دونا كو مخا كينا وين اودن كنا تهريبك ان مركا لوغادا شيغا وخا كينا ان ديباتدي سنه لفتي سنه ولا صوتا اي وحي نوغانينا مركا كوباد حكينا تهريبك مركا لبادنا لباتديسة أيين نكالينا إن شاء الله تيدا لبادنا وحين كبرينا مركا ستحاننا دينتو وحي كقبطو يعني أما حل كيسة إن شاء الله صدح لا شيء مركا كالنا الوحن يقدرنا إن شاء الله بإذن الله الكريم إنو إلهيكو أنفعو هذا الكاير إن كورنا إن شاء الله بإذن الله الكريم كو أرطا إن شاء الله وحين يقدرنا مركا كوباد محاكينا تهريبك تعريب كان انت انا نوغو مسخ حدا كا سويرو اوروليي ايا ان شاء الله شيغي دونا انت سوكليا تانا ما نوران كارنو وي كانتا اسبابا كا بدن ايا كانتا كو وخا كانتا اسبابها او واوين ا كميد اه شقلان با كميدا شقلان تاسنا وحي نقطاي شقلان تاسرو وحي نقطاي ميد ادو بلاادن marka leego dhulka Soomaalida تاسنا وخا كيني كارتا in jihayn la'aan ka haysata dadka magaranaysa in dhalinyarta jihayn la'aan ka haysata xagga dawladda taas oo ay soo doortaan mar walba sababaha keenay in dawladdu wax u qaban weydo xakamida musuqmaasuqii oo batay iyo dhamaan muxuu hayay istabamarin fara badan oo ka jirta dhanka dawladda taasina waxay keentay in dadkii magaranaysa inankii lagu soo tabcayay 12 sanadood oo Sekindiriya 40 digriiga haddu master helaba oo diyaariyo inuu shaqo waayo ama sabab laga siiyo in aan magaranaysa ahayn qof u qalma magaranaysa shaqada oo aan mutaysanin muxuu hayo waxyaabi shaqada lagu helay oo ay kamid tahay inuu qofkani xaafid yahay iyo inuu amin yahay iyo inuu magaranaysa dhamaan waxan gudan karo qofka marka laga siiyo qofkii colaad buu qaadaya ama soo xusoonaya meel aad kaliya free ku tahay free from anything aad ka tahay qabyaalad aad ka tahay inaad ka tagto oo aad magaraas ka soo shaqaysato ayaa malaha dhaamiyayba sida markuu siraado qofkii dhibaato aad u weyn buu kala soo kulmayaa oo in xagga dambe ku sheegi doono koob waxa kale oo magaranaysa taariibta sababi karta qofkiiba inuu waayo dawlad uu ku tiirsan yahay isagu taasoo caawinaysa mar walba kana caawinaysa inuu shaqo helo inuu magaraas horumar gaaro iyo inuu magaraas dhamaan nolosha wax kala qabsado taasina waxay noqotay aafo weyn oo magaranaysa haysata dadka Soomaalida walaw kaana haato magaranaysa federaal lagu sheego ama lagu sheego laan ama wax kasta lagu sheego waxay noqotay mid aan dhalinyartoodii aan waxba u qabaneyn dawlad la'aantuna waa taalka maanta ina dhigtay berigi hore ee Soomaaliya ay Soomaaliyada isku wada ahayd ay isku magaranaysa isku wada jirtay dawladdu haysa wax maatee waxay ahaayeen laakiin dadku mid aan taariibin wadankana magaranaysa loo soo shaqo doontaba waxbarasho fiicanna aan qofkii halkan salaahan wuxuu dhameystay secondary markuu dhameystay
اصحابتي سيو دو حلو ود جي مقارن ساعه سؤال هل ماليشيا اللي جي تشاينا اللي جي ميل فر بدن بس على اصحابتي سيو لو جي قف كده تنو حسمين او حناقيا او خورنيا اصحابتي هدي و تالو دو في ادو نو برشون اكسين ما استيت هرجي سي ديجري كا داير نو مقارن ساعه لغا يا بابا تي انو حتى بهين انتن لفتيدا مركا وينو سميا انو تهريبو سي او مقارن ساعه حل امودو تهريبكا ان talabaadna waxa kamida in tahriib waxyaabaha keenin kara qofkii isagoo aamin la'aan ba badalka ka haysta dalka naftiisa kuma faraxsanaba waxa la raadaa adduunka gabiisa waa farxad haduu qofku farxadu ka tagtana mana guuleysan karo meelna ma gaari karo taasina waxay sababtay inuu qofkii tahriibo kana baxa dhulkiisi isagoo magaranaysa dhamaan aan waxba sidaynin hadhow toona hooyadii kasoo daba dirta lacag teeda labaad jihayn la'aan aan hadii la jihayo dadkan imma ka tsalaahan inta ku nool Soomaaliland baan u joognaa Soomaaliland inta ku nooli waxa weyn waa 5 milyan 5 milyan hadii 5 milyan laga soo qaado inay yihiin 2 milyan inay 3 milyan inay tahay dhalinyaro haday tahay 2 milyan kalena caruur iyo dad waaweyn aad isku darto 3 milyan laga yaabo in 1 milyan imma ka shaqeeyo dhalinyaro 2 milyan baa soo hadhay 1 milyan waxa sameyn kara shaqo abuur wala sameyn kara qaybta halka milyan kala soo hadhayna beeraha iyo magaraansa in xagga kalumaysiga loo diri kara waxay noqon karaan dad magaraansaas ku tiirsan horowna u socon kara jihay laantaasina waxay ka timid xagga dawladda iyo dhalinyarta laftoodu waa islaheen lahayn is abaabul buuxa teeda labaad waxay oran karnaa waxyaabaha keena faqri ba keena faqrigaasina wuxuu ka imanayaa shaqo la'aanta qofkii heerkoodu xamaaystaan ama isaga laftiisu waxa mahayo deetan uu taariibaya dhibaatooyinka ka dambeysa ayaana kaba sii daranba halkii aad salaahayd meel wanaagsan aad tagtid dhibaato kale ayaa badgalaysa dhibaatooyinkiisa waxa kamid ah waxa kamid ah kufsi waa kamid ah hablihiini wal wanaagsanaa ee fiicnaa ee dhowsoonaa ee qaladaadkii noogu jiray oo kulba liibiyaan ku meelaha ku kufsadaan ayaa kamid ah dhibaatooyinkiisa kala cararba kamid ah hooyadii miisi ilmeedii oo kala cararaya iyo hooyo carruurteedii ka carareysa iyo hooyo oo ka carareysa aabaheed ka carareysa ninkeedii ka carareysa iyo inaan aabaheed ka carareysa dhamaan kala cararkaasina waxa sababay waxa la yiraahdo taariibka dhimasha kamida inta qofay nooga dhimatay inagu iskamiinaan dilin laakiin iyagaa nafoo isku dilay dhamaantoodna magaraansa waxa ay ku sugnaadeen imika meelaha saxaraha ay buuxaan oo magaraansa ay ku cunaan shimbiruhu haydu ku cuntaa waxa kamid ah daawac ba kamid ah qofkii baxay ee tagay ee magaraansa meesha tagay kulli wax laga yaabaa inuu maskaxdiisu wax ka sii tahay ama sabab jirkiisu wax ka sii yahay kaadidiisu cabay maxaa u dhimay markaa daawac teeda labaad waxa ka sii daran qiimo darro qofkii sharaftiisu buu dilay wuxuu leeyahay waan gaajoonayaa waxa rabaana inaan u socdo Yurub Bariisna u doonto taasina waxay qofka ku sababi kartaa inuu magaraansa qiimihiisa iyo noloshiisa iska rido ninka gaalkii uu tagaysa tii wuxuu koog yahay inaad u baahan tahay wax kasta oo uu rabo inuu ka dhaadhicin kara teeda labaad xalkiisa maxay noqonaysaa insha Allah bi milaa kariim saanu soo koob koobayo waxaan is leeyahay asii badanin waan soo koob koobaya marka koobada waxaan ka hadalay maxaa keenay taariibka waxyaabaha keenay waxa kamid shaqo la'aan ba kamida dowlad la'aan ba kamida waxbarasho fiican la'aan ba kamida aamin la'aan ba kamida jahil la'aan ba kamida faqriinimo kamida dhibaatooyinkiisa waxa kamid ah kufsi iyo kala carar iyo dhimasho iyo dhaawac iyo qiimo darro intaas waa intaan anagu soo koobay aan nootahan u soo qortay xalkiisa maxaan insha Allah xal uga gaari karnaa baynoona karnaa koo horta qofku marka koobaad waa inuu qofku aaminaa diintu waxay ka qabto waxa la yiraahdo taariib taariib wuxuu la mid yahay isqarxiska kale wuxuu ka mid yahay isqarxiska qofku markuu isqarxinaayo wuxuu aaminsan yahay inuu dhamaan dhimanayo kan taariibayaana waa sidii oo kale nolosha bini'aadamka ee insaanka ilaahay khiyaar uma gelin inuu qofku 50-50 noloshiisa geliyo kan isqarxinaya waxa dhaamtay kaliya 50 noloshaaduna maaha 50-50 in la geliyo taasina waa qofku ka taxadiraa inuu dhaahdo noloshayda waxaan gelinayaa waan biimeynayaa sidii khamaarka kale u geliyaa imika tusaalan qofku markuu khamaar ciyaarayo kale waxa la oranayaa haddaan intaas oo dollar ka helo ana qaadanaya haddii intaaga shanada qaadanay marka taas lacagtu khamar lacagtu waa loo diiday adiga naftaada maxay wadu gelin doontaa wuxuu hay khamar teeda labaad ilaahay wuxuu leeyahay walaa tulqu bi aydikum ila tahlukati magaranaysa ha ku tuurina magaranaysa nafiina
يعني هلاك كتور كان واحد وين أصل الهلاك بويانه قفت وإيش هلاك يا تطب ما نروح مجنسة قفت ناري نكبر نتستوى دع كتها محي النف بين عادنا أو إلى هي أبو ري إلى نقول نفتح سما ضربنا إلى هي بأبو ري وديسو هلك أوكو أبو ري وشوب ده ترى ما نطول هاي نفتح كقاضنا أرق تطب ما تطب وحيا حل كيس وحويان إنه قفكو يا إنه يشف القناعة بالقليل إنه وحيرو إلى هي سيا حدو تنشف ودي بهذا إنه دام إن بدن عافمات كلفتي سنة ووحيابها إلهي إنه وطاقي سوماليلان يا سوماليا يا بلدان يا دمان باشا تكتبا واتكشاقي سنكرتا إنه قناع دان ومهم رسقنا مال والبويالا تستحادي حويا رسقنا مال والبيالو أو إلهي حبيب من قرانيسا حكمة واحد ترابا قفك هدو من قرانيسا إلهي رسق قرين إن لببورو دحز حتى وكهلي هدو إلهي رسق قفك آن وقرين لبدي سيدبنو دحدو دهدو حتى يالو of kaasi heli maayo tasadaxadna waxa weyn afaraan waxay noqon kartaa waxa uu fiirsataa qoomkii loo dhigay magaraas asxaabul kahfi dadkii loo dhin jiray bar dadka uu fiirso dhalinyar bay haayeen inuu fidyatun aamanu bi rabbihim wazinnahum mudablahi dadkaasi waxay ka soo taariibeen xumaan iyo gaalnimo ka soo taariibeen waxa loo iimanay ilaahay bay wajisaneen waxa ku lahayn ilaahay oo hanuun nasiib ilaahay wajisaneen taatan maxay ka imaadeen qusurtu iyo boqoradii meeshii ay lahaayeen oo dhanba iska soo guureen قد بينادين إلهين وكعزية إنكم حاصلوا مال ذا دبات ذيك هاي ستم حكم ذا ذات كي تهريبي أما بس يروب قري إن عروت وذيك الله صباح أنا عروت وذيك الله إيمان ذا أيهال كان هذا عندك العلس من وصمين أنا لبيتوين قاسي وحيابا إن صار شغني إلهي وحن كرتشينا إنه نوان فعه قف كستوي إنسان هنا إنه قف إيدي ولا لدي سا محي صح لا أنت قبيلة لدي من جرس أقول من جهدي لها وحون أحسن لن يرتى لجلاها الله waxa la yiraahdo taariibka inta insha Allah inta soo gabagabeyna assalamu alaykum wa rahmatullahi